munaasabadan lagu weyneynayay maalinta caalamiga haweenka oo loo asteeyay 8 Maarso waxaana ka soo qaybgalay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, labaano iyo senatoro ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda maamulka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Bay, guddoomiyaasha haweenka gobolka iyo degmada Baydhabo, waxaana qayb ka ah marwada koowaad ee madaxweyne Cabdi Xasan Maxamed lafti gareen ururada bulshada rayidka, maamooyinka kale iyo 11 xafadood ee magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha haweenka gobolka iyo degmada Baydhabo, waxaana ay sheegeen in maalintani aad ugu weyn tahay haweenka Soomaaliyeed. Zamzam Mahad Abdirahmaan waa marwada koowaad ee madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafti gareen ayaa soo gabagabeysay, waxaana aad ugu mahadcelisay haweenka gobolka iyo degmada Baydhabo kaalinta wanaagsan ay ka qaateen horumarinta dowladnimada ee maamulka Koonfur Galbeed. waqtiga oo kuluu salaadii duhurooda jooga darteed ma deerba jeedinayno, laakiin waa soo dardaarnayna hadduu ilaahay nu meesho. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo gabdhaha Koonfur Galbeed. Kuweeshan maag baa masaxay, hadayaka Soomaaliya oo dhan adduunka kuweeshan baa ka saaran tahay, annaga Soomaaliya oo nasii saxtay midka. Waxaan isweydiiyaa markaa hadalna ama aan meel istaagno hogliga inaada. Gabar aan reer Koonfur Galbeed miyah, ma ma dhici karta su'aalaha oo na saaran. Maslax Salam Muhammad, Maslax Raage, Warbaahinta Shabeelle, Baydhabo.